waxaa beenimadii xalay hotel safari ee magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ay si wada jir ah u soo qaban qaabiyay xubno ka tirsan degmada Beledi munaasabadina ayaa ulajeedkeedu waxa uu salka ku hayay sida ay mahadnaq ugu jeedin lahaayeen maamulka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhawaanka hirgeliyay rigbiyo degmada Beledi ee hoos timaada gobolka Togdheer munaasabadina ayaa waxa ka soo qayb galay aqoonyahanno dhalinyaro wax garad iyo haween intii munaasabadu socotay waxa halkaasii hadal kala duwan ka jeediyay xubnihii ka soo qayb galay munaasabada hadaladoodina waxa ka mid ahaa aleeda Beledig labada dhinacba waxay halkan hambalyeeyay uga dirayaan madaxweynaha oo aad iyo aad loo hambalyeeynaayo hambalyeena waa lagu aanu dirayna sida maanta dadkii oo dhibaateysan oo raxmad Ilaahayna inaga raagtay oo maanta uga furay biyaha oo maanta magaaladii iyo dadkii eeriyadii iyo degmooyinka kale u dhigay tuulooyinka maanta si habsami ila shalay bisha lixdeed ila maanta looga cabayo oo dadkii ku baahi beelay oo aad iyo aad u weyn xitaa weelashii biyaha xareedda oo guri walba ay taalo yaa mahadnaq waxaan u jeedinaynaa Cabdi Maxamuud Cumar ayaanu mahadnaq u dirayna jaaliyadda halkan fadhidaa dad badanina uu fadhiyaa hambal iyo hambal aanu leenahay halkaa uu ku kacay madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya waa arrin qiimo leh oo mudan xuskeeda ha yaraato ha badnaato wixii bulshada loo geysto waynu mahadnaqaynaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Maxamuud Cumar waxaan leeyahay arrin farxad la weeye arrin la ilaawi karo maaha arrin taariikhiya weeyaan Beledhiig iyo hawdadkaas oo dhammi iyo dowlad deegaanka intuu dhulku ku yaalla waa taqaanay waa dhul bilaabiye ahaan jiray waa hawd sida dadku ku noolaa ilaa iyo bilowgii waxay ahayd wax dadku tabcaday oo berkeda ah berkedina waa haan waqti yar bay ku dhammaataa haddii roobku xilligii loo bartay dhaafiyo oo ka raago markiiba way marataa deegaanka Itoobiya weligeenba waa kala xidhayn innagaan aad muddo inaynu iska xidhnay waxaan leeyahay inaynu si fiican wax ula qabsanno oo aynu dhulka waynu degannay ilaa daakhilka intaynu degannay waa la wada ogyahay inaynu wax ka qabsanno oo la qabsanno oo xukunka ka qayb galno runtii yaa loo baahan yahay Cumar aniguna inaan ugu daro nooleeye oo halkaa aan naalaysta aan degmadu aynu isla qaadanno oo u gudbino xaq buu inagu leeyahay aadna waynugu mahad celinayna dadka deegaanka waxaynu leenahay biyahan la soo saaray ee islaa u qulqulaya ee awoodda leh ka faa'iidaysto beero samaysta sida kale waxa iyaduna halkaasi ka hadashay Nasir Boqor Maxamuud Cali oo iyadu ku hadlaysay afka haweenka degmada Beledi waxaanay tiri sidan aanu ku hadlay walibana afka hablaha deegaanka Belkhair leh waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar waxaan leeyahay madaxweyne aad baan kugu mahadcelinaynaa hawshii wanaagsanayd ee noo qabatay walibana maalin aanu ku baahnay soo kale mahad badan hadaanu dirno wax badan ma qaban karaysa laakiin waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka khayrka kugu daro abaalka aad u gashay Soomaalidii baahnay gudambeyntii waxa halkaasii ka hadlay xildhibaan Cumar Sanweyne waxaana uu sheegay inay ku hambalyeynaya maamulka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar horumarka ballaarin ay ka hirgeliyeen degmada Beledi biyaha loo dooran jiray caynaba iyo wadaamigo saddex habeen baa la sii dhex jiray dabeetana waxaa ku xigay foostooyin la keenay oo loo saddex baabuur u iman jiray foostooyin meesha dhigaan dabeetana waxaa ku xigay barkadahaas oo cirkaas u deerno agnaayn oo wixii soo dhacayna ku qabsanno marnaba lagama fikirin war cil meesha baa lagu qodi waayay ama dowladdu iska dambeeyay marnaba kama fikirin oo may doonin horta maanta waa alxamdulillaah haddii aynu helay biyo waayo dad xoolo dhaqataaba meesha degan ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ihi wajcalna min almaai kulla shay xay wax wal oo nool biyaanu ka samayna waa wax aan marnaba laga maarmaynin weeyaan ninka madaxweynaha ee arrinta inoo qabtayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa degmada Beledhiig ayaa foostada biyaha waxaa la siin jiray markii hore 6-7 inta u dhaxaysa balse iminka ay noqotay $1 iyo badh nashaad farxaan cali star tv hargeysa